شيخ وكهلي امنيا انا مرقين هذه شيء افرت الشيء وشيخ وكهلي يدولد ده نسيده وشقيس سيده يسوى فصلتا وحير وان لهلو سياسة دقن دولد انه وحي لها ده هاي توب لير هذا توب سياسة دلورنية وكشقيسة سيده دتك اللي سوكا انا سيده دستور كالورا مايسترا سيده اسحاب سياسة دلو هذا sidee awood qaybsiga looga shaqeeyaa sidee dadka Soomaaliyeed mustaqbal boqolka sano soo socota u yeeshaan ay ku dareemaan dawlad iyagu ay wada leeyihiin sheekhu wuxuu noo sheegay in la helo amni dhaqaale dawladdan waxay leedahay tubta dhaqaalaha oo ka shaqeysa sidee dhaqaalaha loo kobciyo sidee musuqmaasuqa loola dagaalamaa sidee ganacsatada iyo dawladda la isugu soo dhaweeyaa sidee heedaha dhaqaalaha dunida dib loola falgala sidee baan u noqonnaa intaan canshuur aruurna dawlad isku filan oo aan tuugsan sidee dhaqaalaha annagu aan leenahay awgiis aan sharaftii karaamada ummadda soomaalida soo celinaa sheekhu waxa uu noo sheegay in la helo ciidan dhisan amni wuxuuna fahamsiiyey marka amniga inaanu shaqaynayn haddaanu dhaqaale lahayn waxaa kaloo na fahamsiiyey amniga inaanu shaqaynayn haddaanu lahayn siyaasad loo dhan yahay waxaa iswaafaqsan khudbadda sheekhu halkan ka jeedinayay shaqada dowladda tuba faraadu noo sheegay oo ah sidee baa loo ilaaliyaa fikirka xagjirka ah soo ma dhihin shaqsida dowladdu waliba dadkeeda waxay ku kasbataa inay bixiso wax la yidhaahdo adeeg arrimo bulsho inaad iskuulla u dhisto isbitaallo u dhisto jidad u dhisto dadka soomaaliyeed inay adiga kuu dareemaan inaad tahay cidda siinaysa adeega ay xaq u leedahay si subaxu markuu qofku soo kaco oo uga dareemo amnigiisa uga dareemo nolol maalmeedkiisa uga dareemo noloshiisa mustaqbalka caruurtiisa sidaas daraaddeed dowladduna waxay leedahay tub afraad oo ah tubta arrimaha bulshada taasoo macnaheedu uu yahay si dowladda ay dadkeeda u kasbato waa inay adeeg bulsho ay siisaa hadafyada dowladdeennu marka ay ka shaqeyso waxay ku qotantaa ma aha sanad ama lix bilood waxay ku salaysan tahay kontonka ama boqolka sano soo socda wiilashii iyo gabdhaha naga dambeeya waxaan rabnaa inay ka sii wadaan meeshaas waxaa la rabaa marka in la fahmo hal mid qof walboo jooga xukunka maanta qof baa uga dambeyn doona su-aashaan rabna inaan isweydiino waxay tahay haddii aad ra-iisul wasaare tahay intii aad joogto maxaad uga tagtay haddii aad madaxweyne tahayna intii aad joogto maxaad uga tagtay haddii aad wasiir tahayna wasaaraddaada maxaad uga tagtay haddii aad baarlamaanka tobnaad tahayna maxaad uga tagtay meeqa sharci ayaad baasgaraysa qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa afarta sano uu joogo taariikhda uu ka tegay ugu dambayntii marka waqtigeenu dhammaadeena lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen yaa muranki ku adkaaday waxaana lakula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen waxaa kaloo na lakula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen waxaan rajaynayaa maadaama aan masaajidka ku jirno taariikhdoonna inay xusto inta badan oon dhisnay waa mahadsantihiin.